السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دمام باخير تهود نجد دعوان الساي كن سود وهذا مركل أي برنامج كني تسمد تطبات كي يتحنها عالم وهبين نمتش معايا سلام رهان تاسين السبت سوق قلي سو ساعدنا وسد دي في نمو تاريخنا وسجال لباتن كي بشي سجال الله وكوني تطبيه طبعا وحنا برنامج كي دين سعودين دونا هدي الله ودري هو قلاده أنا ويونس عبد الرحمن جامع يونس حضاريا todobaad kani barnaamijku wuxuu idinka imanayaa xarunta televisionka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: warbixin ardayn ka diyaarinaya aftii ka dhacday maamulka Kurdistan isla mar ahaantaasina ay doonayaan ka go'aan dowladda federaalka ee Iraq. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo booqday dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga oo ka hadlay kurdiyiinta iyo aftida laga qaadayo iyo sidoo kale warbixin aanu idinka diyaarinay daawade haddii aad ku gasho imtixaanaadka waraaqaha aad gacanta ku qorto jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka caalamka ayaa waxa ay u ogolaatay ardaydooda inay imtixaanada ku galaan qalabka loo yaqaan iPad-ka ama sidoo kale laptop-yada xubnahaasi iyo xubno kale oo dheeraad ayaad ku daawan doontaan inta aan kugu dajirno barnaamijka barnaamijkuna waa tusmada todobaadka iyo imtixaanaha caalamka haddaan soo qaadan xubinta koowaad ee barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa jaamacadda New Generation University College oo maalinnimadii isniinta isla mar ahaantaasina taariikhdu ahayd 25-kii bishani xaflad uu qabtay 293 arday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa xafladani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Engineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Maxamed Cismaan Fadal wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Saad Cali Shireeh agaasimaha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kale Cuqaal Salaadiin Culimaudiin iyo sidoo kale xubnaha kamid ah bulshada rayidka marti sharaf waalidiin iyo ardaydii qalin jabinaysay waxaa sidoo kale xafladani ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine warinti waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation University College qaybta Hargeysa Dr. Cabdi Waasac محمد يوسف وحانا وفافاين كبيحية جامعة مراحل كاي سو مرتاي يا سيدوك على الدفعة داني هاي الدفعة دي شناد الدكريقة كواد يا سيدوك على الدفعة دي كواد ماسترتا اما شهادة لباد لو يقانو وحانا وفافاين كبيحية جامعة يا مراحل كاي سو مرتاي وحانا وسيدوك على كاد لي قوليه وقبصو ما يساقو شاقاي اني حرم عصب كفورين كوالا دا تقدير يا قبيلي مقالا مدحدة برعو يا قبيلي waxaa sidoo kale uu sheegay in jaamacadda looga yimaado gobollada Soomaaliland iyo sidoo kale Geeska Afrika kuwaas oo ka mid ah kiilalka shanaad ee ismaamul deegaanka dawladda Itoobiya iyo sidoo kale dalka aynu jaarkanahay Soomaaliya waxaana uu sheegay tirada ka qalin jabinaysa inay tahay 293 arday kuwaas oo ka qalin jabinaya 8 kulliyadood oo ay ka mid yihiin 5 kulliyadood oo digriga koowaad iyo 3 kulliyadood oo shahaadada labaad ee masterta loo yaqaano sidoo kale Cabdi Waasac waxaa faahfaahin ka bixiyay jaamacaddani iyo sidoo kale waxyaalaha ay ku soo kordhisay geyga Soomaaliland waxaana uu sheegay inay tahay jaamacadda kaliya ee la hadda bixisa isla mar ahaantaasina lagu majirto kulliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah taasi oo ay sanad kasta ka soo baxaan siyaasiyiin tiro badan kuwaas oo isugu jira da'yar iyo sidoo kale dad waaweynba waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isagoo jaamacaddan iyo ardayda ka qalin jabinaysa hambalyeeyay waxaana uu sidoo kale ka hadlay jaamacaddan iyo faa'iidada ay u leedahay dalka waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyay jaamacaddan iyo sidoo kale waxyaalaha ay u tartay dalka iyo Geeska Afrikaba waxa isna halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga muxaafadka ee Wadani Maxamed Cismaan Fadal waxa uu isna maanay isla mar ahaantaasina hambalyeeyay bogaadinu soo jeediyay ardaydii qalin jabinaysay iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation University College ardanka kale waxaa munaasibadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Engineer Faisal Cali Waraabe isagoo faahfaahin ka bixiyay jaamacaddani iyo sidoo kale waxyaalaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed isagoo ammaan iyo bogaadinu soo jeediyay maamulka jaamacadda iyo macallimiinta waxaana uu hambalyeeyay u diray dhiirigelin ardayda qalin jabinaysay waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay
شيخ آدم حاج محمود حيري آدم سيرو يا سيدو كلا حبين كو هادلي افكا صلاة الدين تا يو باهدا والدين تا وحان دمان انتو تكور دير آدم مهمة دا يحبار شادو ليا دا هاي سيدو كلا سيدو لوغو با هاي هاي اقوان تا يو سيدو كلا ان اي لغا مارمان تا هاي اقوان تو ان لبرتو اسلام راان تا سينا لغو عمل فلو وحاسنا الكاسي كادلي قدومي ها قبل كامرو دي چه مصطفى عبد عيسى الشيني وحاوسنا اما نسو چه دي مامول كا چامعا دا يساقو كا قبل احان شيغي إن أي شام عطا نكوفان يعني إسلام رهان تاسين أي وحبدا كسوكر دي سيقو والكاميرو دي تيح بلع دي سيطة يدا قوني دي دلك السومالي لان وقدام بين تي وحا حفلة داني زوحدي وزيركا وزارة داري مهدي بدي يسكا شيغا عالمي غا دكتر سعد علي الشري وحانا وفافا ينكا بحيي سيدو كاله شام عطا نيه فايدة داي وليد هاي سيقو دول استاقاي كلية دا لو يقان نو غلوبال ستاديس كاما وحبر الشادة سياسة دا حرير كعالمي غاي ساقو شاقيني فايدة ولايدة هاي دلك السومال لان وحانو شاقينو دلك السومال لان يهي دل عردين اسلام راان تاسين وباان سياسين دا يراو سوكا دا وحايسنا سيدو كالي هالكاسي كهادلي قدومي كحيغينك قولها وكيلة دا حل ديبان احمي ياسين شيخ علي ايان لي وحانو بوغادي اسلام راان تاسين وهمبالي ودري حمنا كامي دا قولها وكيلة دا وچام عادان هيقلين شبين ييكو اسو اي كامي دا هايين حل ديبان محمد يوسف وابي ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin la gudoonsiiyay ardaydii ka qalin jabisay oo tiradoodu dhammayd 293 arday kuwaasi oo bilada lagu sharfay ardaydii ugu sarreysay shahaadada heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad xafladdani ayaa ugu dambeyntii ku soo dhamaatay jawi farxadeed isla mar ahaantaasina ardayda wajahooda laga dheehanayo shucuur ku dheehan farxad وطاي داوة ديالا ديانو تاسي كاكرني ما نوار بحنتي انو كويغي نقلين جمينتي جامعة دا نيو جنريشن يوفرسيتي كوليج وحا يدنا سيدو كاليه مالي نما دي اربعة دي اي قلين جمينتي دوكي قبصنطي مغالا دا هرقيسة جامعة دا قوليز يوفرسيتي كوليج وحانا يدا كاسو قيب غالي حفلة داسي دحوينها جمهورية دا سومال لان احمد محمد محمود سيلان يحمنا كميدا غالها وزيرة دا سومال لان يقودون كي معلمين تا جامعة دا قوليز يوفرسيتي كوليج وحين فافاين كبحيه نغو رينتي قدوميه جامعه داسي وحنا او كادلي مراحل كي سمرتي جامعه دانيه سيدو كلي ترى ارديد قلين جبيني سي اسغو همبلي بوغاد نو سوچيدي ارديد قلين جبيني سكنو اماناي وقتي في عني قليين وحبرشدي جامعه دا غوليس قيب تل حال لي كقادته تعليم تدلكا وحا سيدو كلي الكاسي كادلي حبنا وزير ايغو دمانتود كو ديرهداي همبلي دي بوغاد انت لو سوچيدني ارديد اسلامر انت اسنه بوغاديي جامعه داني غوليس يونيفرسيتي كولج يي هير كاي كقادته اسلامر انت اسنه هلكاي كتاغنتاي تعليم تا سومالي لان او دمنتي وحا halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo hambalyeeyay bogaadin soo jeediyay ardaydii qalin jabisay isla mar ahaantaasina ku aamane jaamacadda Golis kuna bogaadiyay inay halkaasi ka sii wado aqoonta ay kordhinaysay sidoo kale daayarta kasoo baxaysana ugu bishaareeyay inay dalka wax ka qabsan karaan iyagoo uga digay inaanay tahriibin isla mar ahaantaasina dalka ka hayaamin weydaa wadaal waxaanu ku gudajinaa warbixinaha naga soo gaaray dalka gudihiisa ee alaahu naxariistay maalinnimadii sabtidii waxaa dab ka kacay qayb ka mid ah magaalada Hargeysa isla mar ahaantaasina xaafad ku taala xaafada ka mid ah magaalada Hargeysa ku geeriyooday alaahu naxariistay afar ciyaal kuwaasi oo isku qoys ahaa isla mar ahaantaasina dabkaasi la sheegay inuu sababay xarig dabka leerka oo shoor qabsaday kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen afar caruur ah halka hooyadii dhashay iyo ilmo yar oo kalena ay ku dhaawacmeen waxaa halkaasii kasoo qayb galay maareeyaha telefishinka qaranka xubna ka mid ah wasiirada Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeye guuto maxamed axmed sawaaxili waxaana ay sheegeen gacanta lagu hayay isla mar ahaantaasina baaritaan lagu sameynayo sababta dabkaasi dhalisay iyo shoorkani waxa uu ka dhashay waxaana dhammaantood tacsi u direen waalidiinta iyo qoyska ay ka baxeen afartan caruur ahi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Mujaahid Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo xubna ka mid ah axsaabta Soomaaliland ayaa waxay tacsuud direen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya habeennimadii arbacadii waxaanay ku tilmaameen shaqsi hawlkar ahaa isla mar ahaantaasina barbar istaag la garab taagnaa qaranka kobcaya ee Soomaaliland waxaana ay sheegeen inuu yahay qof qaali ah isla mar ahaantaasina la tabi doono waxa kale oo ay sheegeen in lagu xasuusan doono go'aankii geesinimada ahaa ee uu ka qaatay
خلافات کی گلها وکیل دکتر دحیه مدبیلی برآکه هرکاسی و کتناسولی عاد کی لگاگ ادکاده اسلام راهان تاسینا و کتناسولی صاحب کی باشه محمد فرح و هدای قدومیه گلها وکیل دسومریلن و حسید آقای دمان تعصی و دریا به دش قالها یه بهوین تدیفیگ استار حلبان عبدالرحمن محمود تلیانلی انگاه کت تعصی دینی ناقص کی قرابه دی قرن کسومریلن و کبحی تاودیال امکان وحی نویگ دن آور بحنه نگسو گاری دلکاس عراق. مامور جولت که کردستان آیا وحی افتیک قادن ماری نمادی اسنینتی دلکاسی دگن مامور کاسی اسلام راهان تاسنا وحی افتیدن لوقادی نی مامور جولت که کردستان که گان دولت دفترال که عراق ما ایکوسی چرند. افتیدن آن لحظه دانست رسمی آلوش عینن آیا وحی لشیگی یا نیو بدن تعیین ای دتکو گران دونان این لگ گو. دولت فدرال که عراق بدحوینها مامور جولت که کردین تا کردستان مسعود برزانی یا شیعی این افتادن تایمیل لگام مارمان اسلام راهان تاسینه و حاکم دگاه دیگی طلبات بدن و خیمنی بیش عالم که قواسی و شیعی این چوچیان اسلام راهان تاسینه آنلا قادین افتاداسی بل سبرزانی و حاکم دگاه دیگی وحنا و کوگولیسته این سین نبادا کردم تا افتاداسی حسی احات داد که کردین تا یا شیعی این تعدیه کلا کلمان دولت عراق سوریه یا ایران گیست کلام دحوینا کردستان مسعود برزانی و حاو صابن دیگی تیرادا کردین تا کنال افردال و کمی داد دلک عالم که و حناو کصابن دیگی بر تو تویتر که کلی یهای حناو شیعی این دلک عراقی کنالیه این کدوات 20 میلیون قاف و کردینه کواسه و کارنال برای یه قلبت که دلک از عراق و حناو سید و کلا شیعی این دلک سوریه کنالیه این لالبیه 20 میلیون کنال پذیرا برای یه دلک از سوریا اردن که کلا وحاؤ صوبان دیگه ور بیشتر تنی کوچیتی این ایلا 20 میلیون قافای کنولی هند دلک ترکیا کواسه کنول کافورت دلکاسی ترکیا دنک کلا وحاؤ ور بیشتر آسیا اتباعی سی این سدیدی 20 میلیون کردی نه کنولی هند دلک ایران کواسی کنول وقایع یا کافورت دلکاسی ایران و حنای ترد جود کردی انت عالم که کنول کنقانیان بغل کی بلحی لحدن مسعود برزانی مرلوی دی صاب طای و قایان مامول ک عراقی وحاؤ شیعی این آن ایدت که کردین تا یه لین حقوق ده اساسی که یه لان دت که کلی اسلام راهان تاسینه تعدیه یا چردیل الله ولا کعو دنکه کلی دولت ترکی گایا شکت این آن اوگلند دنی نین نی کردین تو که گان دل ک عراق و حنارین تاسی که ادله رئیس الوزاره هاد دل که ترکی گا بین علی یثرب و حناو شیعی این آن مرنبا ترکی گا یا سوریا یا ایران عراق این آن اوگلند دنین اینای کردین تو که گوان دل کاس عراق و حناو شیعی اینای تنی که نی کرتو اینای میشه که بحث و دنوران شهایی سی دو کلی حسلونی دکه تاگان دل کاس عراق یا قیب کمیده دلال کالا چارکه و حناو بن علی شیعی اینای مرنو معقول های اینای کلا گوان قیب کمیده دلال کا مسلمین تاهی و حناو یوری تنی و حایو هرسه دی سادات کم مسلمین تا اینای دیبات حوجان کوکن توی دو آخر که کودام بینتون تا این قبیل کستای قومیت کستای گارو گذا اسلام راهان تاسینه اسلامی ستم معمول گاره اردن که کلمه دحوینه عدل که روش که فلادامیر بوتین ایا وحاو مانی نمادی خمیس دی گردی دل که ترکی که عاصمه دی سانکره تاسی اولا شیگه اینو عصمه دو فیدیه مدحوینه دل که ترکی که رجب دی بردوگان اردوگان ایا عصمه دنیو فیدیه فلادامیر بوتین هر رانتی تدبات کنی کواسی اولا فیلیه نی که وده هدلان انتو کلان کاسی سعدو ارمی خوصه اردن که حریر که عالمی که دقالها طول ما دی سیدو کل اردن که امان که یه سیدو کل حالا دعوال داده که تاگن دل که سوریه یا عراقه و حسیدو کل لفیلین لیسل سوق قادس لما رهان تاسینه ایشیگین ایل کودو دو مدحوینه دل که ترکیه و رچب دی وردو گانه این لیسل سوق قادی دونو حیس دا که دحیس کردین تا عراق یه سیدو کل دولت فدرال که عراق برسه ایلا حدا ما عده چند ها رسمی گایی که وده حدلی کاران لبادانی دل یه سیدو کل لفیل یو این ای کولانر دیرا دا وضیشن مدحوینی اشون تا ای کسوگی این مگال دان کره حرون تا دل کاسی ترکیگا اردن که کلی رچب دی بردوگان و که لی حبنا کمیده عید امده ملیتری و قلین چبین کسمینی قیبه کمیده تو برک عید امده و حاو شیگه این آنه مرنبه و گلان دونین که گوی تانک کردین تا دل کاسی عراقی سگو شیگه این اعونه قواتین دیراد ساری دونان داد که کردین تا کواسی و آن لو گلان دونین این ای سوگلان دل که ترکی قبل سی وقتی گاره و عچری چیستین لو گلادو اس سعاد که کرده های کردین تا کردستان دگن یه سیدو کل کردین تا دگن دل که ترکی گا اردن که کل معمولها ایربوت که کردین تا ایربیل ایا وحای شکتین این مال نمیده چمعه وحی کدن بیل لکن دونو
duulimaadyadii ka iman jiray magaalooyinka Baqdaad iyo sidoo kale Istanbul, waxaana ay soo bandhigtay tirada diyaaradaha, laakiin doonayadoo sheegtay in aan la ogolaan doonin diyaarado dheeraadii ka soo degaan irboodada Erbiil iyo sidoo kale Suleymaaniye oo ka tirsan gobolka Kurdistan ee ay Kurdiintu degaan. Waxaana ay sheegtay in aanay macquul noqon doonin in ay mar labaad soo degaan xubno ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ee u joogay inay ilaaliyaan isbar ahaantaasina dusha kala socdaan aftidii laga qaaday Kurdiyiinta, walow ay soo tareyso baaqida loo soo jeedinayo dadka Kurdiyiinta ahi, balse ay ka dhagaadeegeen iyada oo hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Kurdistan Mas'uud Barzani. Waxaana uu sheegay inay Kurdiyiintu ku socon doonaan mowqifkooga, islamar ahaantaasina uu taagan yahay isku keenidda Kurdiyiinta iyo midaynta dadka Kurdiyiinta ah. Awlidaawad yaal halkaad nagala socotaan waa telefishinka Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawanaysaan barnaamijkeenii tusmada toddobaadkee taxanaha caalamka. Warbixinaha kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a daawadee ama dhegaystay haddii aad imtixaanaadka ku gasho waraaqaha ama aad gacanta ku qorto, waxaan ku hayaa warbixin jaamacad ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Ingiriiska oo loo yaqaano Cambridge University ayuu ogolaatay ardaydeeda inay ku galaan qalabka loo yaqaano laptopyada ama sidoo kale ibaadada. Warbixintani waa ay soo saareen xeel dheeryaar ka tirsan jaamacadda Cambridge University College oo toddobaadkani horaantiisii la soo bandhigay, ayaa waxa ay sheegeen in ay jaamacadda Cambridge doonayso in laga guuro hannaanka gacan ku qorista iyo sidoo kale isticmaalka waraaqaha, kuwaasi oo ay sheegeen in loo guuri doono 2018 horaantiisa inay ardaydu imtixaanaadka ku galaan qalabka laptopyada iyo sidoo kale ibaadada. Waxaana tani ay hore u jirtay, balse waxa ay ahayd mid xadidan taasi oo loo ogolaa ardayda ay ku adag tahay qorista gacanta inay ku qoraan waraaqaha, taasi oo tiro kooban ahayd, balse hadda jaamacaddu waxa ay sheegtay inay wax ka beddel ku samayn doonto siyaasadeeda ku wajahan dhanka imtixaanaadka, taasi oo ay sheegtay inay waqti badan qaataan imtixaanaadku sidoo kalena fududayn loo samayn doono ardayda iyadoo ay ka caawinayaan qalabkani inay si fudud ardayda ugu qori karaan imtixaanaadka, islamar ahaantaasina ay si dhab yar uga jawaabi karaan su-aalaha la weydiiyo. jaamacadda Cambridge University ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee daah furtan adeeg noocani oo kale ah. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey xubno ka mid a ardayda Cambridge University College, iyadoo qaarkood ay shaki ka muujiyeen qaabka uu imtixaanku sax u noqon karo, iyadoo muran la geliyey in daatada ama sidoo kale imtixaanaadka la qaadayo su-aalaha qaarkood laga dhexili karo qalabkan la isticmaalayo, kuwaasi oo electronic. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa warbixinaha naga soo gaadhaya dalalka caalamka. Waxaanu sidoo kale idin soo qaban doonaa warbixin naga soo gaadhaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey taaganayd colaadda ka dhexaysa ama xasarad ka dhex bilaabatay baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, islamar ahaantaasina dhibaatadu ay ahayd in xubno ka mid a baarlamaanku ay sheegeen in xilka qaadis lagu sameeyey madaxweynihii maamulkaasi, balse waxaa maalmahan socotay waanwaan iyadoo ay xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u duuleen magaalada Cadaado, kuwaasi oo doonaya inay dhammeeyaan xaaladda iyo xasaradda ka taagan halkaasi. Waxaa dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi, halka dhinac kalena ay yihiin madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada, balse ilaa hadda ma jirto wax caddaynaya, islamar ahaantaasina war rasmi ah oo ka soo baxay inay colaadaasi dhammaatay. Laakiin xubno ka mid ah xildhibaanada ku sugan halkaasi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan lasoo gabagabayn doono arrintani, taasi oo ay sheegeen in sidoo kale ay kusoo biiri doonaan wafdi ka mid a xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo duuli doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Balse dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa sheegay in aanay ogolaan doonin inay diyaarada dheeraadii kasoo degaan, kuwaasi oo sida wafdiga wasiirada ee Soomaaliya magaalada Cadaado, waxaana xayiraad la saaray diyaaradihii kasoo kici jiray magaalada Muqdisho marka laga reebo diyaaradaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa sida sahayda caalamiga ah. daawadayaal, iminkana waxaynu eegi doonaa warbixin kasoo baxaysa dalka Barma ama sidoo kale Myanmar. xubno dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha iyo sidoo hay-adaha warbixinaha soo saara ee sidoo kale ka qayb qaata gargaarka caalamiga ayaa waxa ay sheegayaan inay dhibaato xoogani ka jirto gobolka Rakhiin ee ay degaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda tirada dhimashadu ay soo tarayso iyadoo macaluul xoogani ay halkaasi ka jirto. Waxa ay sheegeen in koonaya ka mid a baabuurta gargaarkaasi siday ay joojiyeen xubno ka mid a boodistayaasha dadka ku nool halkaasi, kuwaasi oo aaminsan madhabta boodiska, balse waxa ay sheegeen inay ka dhagaadeegeen inay sii daayaan. Dhanka kale, dowladda Myanmar ayaa sheegtay inay muntidiinta Rakhiin ee xoreynta Rohingya sahay u tahay gargaarkan loo geynayo kuwaasi oo ka faa'iideysta.
balse waxay meesha ka saareen hay'adaha bixinaya gargaarka inaanay wax gacan ah kulahayn iyagu sidoo kale colaadda ka socota halkaas iyagoo sheegay inaanay waxba ka faa'iidaysanin maamulka iyo sidoo kale jabhada xoreynta rohingya waxaynu eegi doonaa warbixin aan idinka diyaarinay dalka yemen hay-adda oxford ayaa soo saartay warbixin dhinacyo badan taabanaysa kuwaasi oo ay ku sheegeen ay saameyn colaadeed ku yeelatay dadka yemaniyiinta ee ku nool dalkaasi yemen colaadda dabada dheeraatay ee ka socota dalkaasi waxaana ay sheegeen ku dhowaad 7 milyan oo qof inay waajahayaan gaajo iyo sidoo kale cudurka daacuunka loo yaqaano taasi oo ay sheegeen intii lagu guda jiray bishani sagaalaad inay ku dhinteen ku dhowaad 2,200 oo qof waxaana sidoo kale oxford ay sheegtay in ilaa iyo hadda ay 20 milyan oo yemaniyiin u baahayeen gargaar degdega iyo sidoo kale caawino waxaana ay sheegeen inay dadkaasi u badan yihiin caruur iyo haween kuwaasi oo aan u dulqaadan karin dhibaatooyinka isa soo taraya dalkaasi yemen taasi oo ay ka mid yihiin duqeymaha joogtada ah jirdilka kufsiga lagula kacayo iyo sidoo kale qafaalashada qaybo ka mid a dadka ku nool dalkaasi yemen oxford ayaa sheegtay ilaa 8 milyan oo qof oo u badan caruur inay waajahayaan cudurro ama sidoo kale gaajooyin taasi oo ay isa soo tarayaan sidoo kale abaaraha soo kordhaya ee ka dhacay dalkaasi yemen dalka yemen ayaa dagaalada ka socda ay daba dheeraadeen kuwaasi oo tan iyo sanadii 2014 ka soconayay dalkaasi balse waxa ay sii xoogaysteen markii si rasmi ay ugu soo biireen xulafada sacuudiga u hogaaminayo kuwaasi oo duqeymo xooggan ka geysta maalin kasta dalkaasi yemen balse ma jirta ilaa hadda warbixin dhexdhexaada oo sheegaysa tirada rasmiga ee ku dhimatay dalkaasi yemen laakiin warbixinaha qaarkood ayaa sheegaya in sanadihii ay dagaalkani socdeen ay ku dhinteen ku dhowaad 50,000 oo qof kuwaasi oo u badan caruur iyo dumar odaawadayaal haddana waxaynu eegi doonaa warbixinaha dhanka cimilada naga soo gaadhaya dhulgariir ku dhuftay maalinnimadii sabtidii dalka mexico ayaa la sheegay inay ku dhinteen 4 qof dhulgariirkan ayaa daba socday muddo ka yar 7 markii uu dhulgariir xooggani ku dhuftay kaasi oo la sheegay muddo qarni ah inuu noqday dhulgariirkii ugu weynaa ee abid soo mara dalkaasi mexico ay ku dhinteen ku dhowaad 25 qof tirada hadda dhimashada la xaqiijiyay ayaa noqonaysa ilaa 2,300 qof taasi oo la sheegay inay ku dhinteen burbur xooggan oo ka dhashay magaalooyinka dalkaasi mexico ay u badan tahay caasimada dalka ee mexican city waxaa sidoo kale hadda gaabis noqotay duufaantii maria oo ku socotay xawliga darajada 5aad balse waxa ay hadda hoos ugu noqotay darajada 3aad taasi oo ay cilmi baarayaal ka tirsan laanta hawada ee dalkaasi mexico ay sheegtay inay duufaantani ku socoto waddadii ay ku socotay duufaantii khasaara xooggan ka geysatay dalkaasi maraykanka gaar ahaan gobolka florida daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii tusmada toddobaadka iyo taxanaha caalamka barnaamijka waxaa inla socodsiinaya anigoo yuunis cabdiraxmaan jaamaca aniga iyo asxaabtii kale qayb qaadatay ugu horreeya dhanka kamarada saaxiibkii xamse jaamac xuseen xamse awowo iyo sidoo kale dhanka habaynta iyo isku dabaridka uu lahaa saaxiibkii cabdirashiid cali maxamed soo saarista barnaamijkan iska lahaa anigoo yuunis cabdiraxmaan xadaari aniga iyo asxaabtii kale qayb qaadatay barnaamijka iyo dhammaan intii igula sugnayd studiya waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga sidaas iyo amaano allah iyo isaarga dambe oo xiiso leh.